وعنا ونكس دا وضي الملكة الملك السودون ذات كجوكتان ومركلة يحبين تاني فاقد عدا وحنا قد بدأ ورر كنا دير دا عن قصار دنا مجال لس أو حال كده ودقيه هاي شلي يمانت وحقل أو قد بدأ ورر حولها جمهورية دا فدرال سومالي مدنى حسن شق محمود واسقنا حمبل يك على مركو قصبنا استاد وبقدشة أدرى شعب كري إس سي sidoo kale waxay xaalad ay ka taagan tahay cakiran gobolka hiiraan taas oo udhaxaysa madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiye cali jeyti qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa rabbi haduu idmo magaalada beledweyne waxaa ka taagan xaalad cakiran taas oo udhaxeysa cali jeyti cismaan iyo madaxweynaha hirshabeelle cali guudlawe caliguudlawe markuu xilka uu ka qaaday cali jeiti ayu cali jeyte wuxuu isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha hiiraan sted wuxuuna sheegay inay hiiraan sted ay ka gocday gebi ahaanba hirshabeel cali jeyta halka wuxuu u qeybiyay gobolka hiiraan labo wuxuuna sheegay bulo barda shabeelada sare in lagu magacaabo hayo gobol geesa ay tahay waxa kale uu sheegay magaalada beledweynena iyadna dhinaceed ina gobol geesa ay yihiin xaalad cakiran ayaa halkaa ka taagan ciidama taabacsan sufurow ayaa waxaa la sheegaya guddoomiyihii uu soo magacaabay caliguudlawe inay magaalada dusheeda ay dhigteen isbaaro taas oo ay ku dhibaateyn hayaan dadka shacabka iyo gaadiidka halka mare hayaba ciidamada taabacsan cali jeyte ayaa dhammaan gebi ahaanba goobaha istaraatiijiga ee magaalada beledweyne iyo koontaroolada yaa hada yaa haysta waxaad moodaa in laba gurub loo kala baxay kadib markii ciidamada cali jeyte dhammaan xarumaha muhiimka iyo waddooyinka soo gelah ye dhammaantood ay gacanta ay ku dhigeen eemagaalada beledweyne ayaa waxaad moodaa sufurow asagana ciidamo taabacsan oo ciidamo beereeda in ay iyagana magaalada dusheeda isbaada ay dhigteen waxaad moodaa qaabkii oo maamulka iyo kala dambeyntii ina halkaa ay kasii lumeyso dadkana waxaad moodaa ree hiiraan degana inay laba gurub ukala baxeen oo si qabiileysan ay hadda iskaga hor imaan hayaan cali jayte cismaan waxa uu dhisay dowlad ayuu halkan ku dhisay oo uu magacaabay guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigaal iyo taliyo ciidan ayuu magacaabay magaalada buuloberde wararku waxay sheegahayeen cali jeyte ee guddoomiyeyaal halkaa uu ku magacaabay oo magaalada buuloberde kusugnaa inay ciidamada booliska kuwaasoo taabacsan hirshabeelle in ay halkaas gurigiisa ay, ay ku beegsadeen kadibna ay guriga ay tageen halkiina ay ka waayeen asagoo ka maqan waxaad moodaa arintu in ay faraha kasii baxayso cali jeytana wuxuu dhahay shabeele oo uu u bixiyey buulo berda shabeellada sare iyo hiiraan oo iyadana dhinaca kale iyadana gobolka ee ay hogaamineyso magaalada beledweyne xaaladdu waxaad moodaa inay marba marka ka dambeysa cirka ay iskusii shareereyso cali guudlaawana wu in aysa hirshabeelle aysa ahayn qabiil iyo qoysastoona ay tahay qaanuun la aqoonsan yahay oo dowlada federaalka hoostaga وإن إن الشرع جا له جانسمه حال دو واحد مودا مربع مرك كتب بي أي, اي إسكوس الشرار يسوق حسن شيخ محمود أي وان وان وحكا وضع خاصة أو علي جيتية ورد حيسا علي جود لوي خاصة حال دو واحد مودا إن أي فرحة مربع مرك كتب بي سكاس يبقى حيسو تدك الشعب كقبل كهيرا دجنا واحد مودا إن أي لكلا على صفتين سفرو يا علي جيتي وحال يا بهيا إنه هالك تقال بلديو ودحيضتك الشعب كإيريهيران waxaan leenahay maslaxa ilaahay ha kusoo rogo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo kusugnaa shalay stadio muqdisho wuxuu u hambaliyey dhammaan dadka shacabkee soomaaliyeed meel kastoo ay kusugan yihiin gaar ahaan wuxuu u xuusay gobolka sool wuxuuna sheegay in ay intii burburka soomaaliya kadib ama waqooyiguba ay dowlad a isku sheegeen waa markii ugu horreysa oo calanka laga taagay soomaaliya magaalada lasacaanood oo waqooyi laga taago

wuxuna sheegay guddoomiyaha magaalada lasacaanood in ay ciidamadu mushaarkoodi bishan ay heleen wixii hadda ka dambeeyana badjetkooda uu degan yahay marba marka ka dambeysa waxaad mootaa in ay horay usii tallaabsanhayaan halkaas saraakiisha iyo xildhibaanada halka kusugnaa ee imaada itimcadda uu hogaaminayay waxay sheegeen inay wixii xaq ay ulahayen dowlada soomaliya inay ka heli doonaan dowladdana ay dib ogu laaban doonaan wixii xaquuq oo aasaasi ah oo dowlada soomaaliya ay awoodana in ay keeni doonaan waxaad moodaa c c inay horay u tallaabsatay maamulna hadda uu halkaa ka hanaqaaday waxaa kaloo timacadda uu ku booriyey inay garaadadu ay soo dhisaan waxa iyagi dowladda federaalk ay isku ogayen oo durbaba ay soo dhamaystiraan maamulka s c sidii didbada loogu aasi lahaa somalilan waxaad moodaa iyada xaaladeedu inay isha hada ay ka eganayso oo reesc

أي مال حن أي جادي كدبنا فرحة لسكول لسكولة تجاي ماشى خسارة فرب بدن يدت بدن شعب أو سومالية أي كورنا مادن هانتي فرب بدن أي كبر برتاي وحي أنت كدب بيوحد واحد مودا سومالي لأن إن أي حدا إن ده قرء أي كأجنا أي وحي حدا كدب بينا تقال كيدو إنه طار بره واحد بدن أي وحي سومالي لأن سكول ده ده إن أي كعنتها أي سوق ليسو مجال الله سعانات يقبل كسول هسأها تدتك الشعب كا taageer buuxda ka helay meelo kala duwan ayaa waxay jilibka ay udhigeen somalilan halkaasna waxaad moodaa inay somalilan wixii hadda ka dambeeya inay ka samri doonto mmumaamulkna uu noqon doono maamul jidib maamulkana uu noqon doono maamul cagihiisa ku istaagay e, kamidna noqon doona maamulada maamul dalka smali xasan sheeh maxamuud wuxuu somalilan ugu baaqay inay midnimada soomaaliyeed ay muqadis ay tahay ayna yihiin dadkii ugu horreeyay ee calanka soomaaliya oyadoi aabayaashood soo dhiciyey ee maanta lagu laanoonhaya dadkii ogu horqaatay inay yihiin marka wax aabayaashood wadadii ay mareen inayse ka gudin oo calanka soomaaliya ay kor u qaadaan midnimada soomaaliyane ay xoojiyaan si kastaba ha ahtee waxaad moodaa somalilan maamulkii ay isku sheegeysay dowladnimada ay ku raadinaysay soddonka sano inuu halkaas ku burburay wixii hadda kadambeeyana in ay la midoobi doonaan dowladda federaalk maadaama oo ay saddex gobol halka ay ku hadhay dadkii midda ku midoobay somalilan ee shacabka ahaa ee soomaaliyeedna ay, ay halkaas ku kala tageen oo ay kala dhaqaajiyeen cna ay noqotay ee maamul geesa wixii hadda ka dambeeya waxaan umaleynena inay somalilan halkaas ay, ay, somali ay ku burburtay ayna noqon doonto qeyb ka mid ah maamul goboleeda oo dowladda soomaaliya ay hoos imaan doonto hadduu ilahay u yaahdo si kastaba ha ahaatee si kastaba ha ahaatee c c ayaa waxaad moodaa inay horumar aada iyo aada wanaagsan ay ku tallabsato waxan l kheertaha wada nagala socotay meel kasto aad joogtaan sidaas iyo nabadgelyo